xilli xaalad binaadnimo aad u daran ay ka taagan tahay gobolka gado waxaa meelo badan oo caalamka ka socda gurmadyo kala duwan oo jaaliyaduhu ay sameynayaan ohio oo ah gobolka labaad ee soomaalida mareykanka ugu badan ay ku nool yihiin waxaa jira dad iskood isku hawlay inay u gurmadaan dadkaasi waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadaha webiyada iyo roobabka ku dhuftay gobolka gado waxayna sameeyeen dadaallo ay ku gaarayaan soomaalida colombos si looga qaado dhaqaale gurmadaho degdeg ah asbuuci hore waxay sameeyeen kulan dhaqaale aruurin ah oo lagu dhawaaqay in dadku ay ku deeqeen $900,000 taas oo guddi loo xilsaaray soo xareynteeda waxaa asbuucii labaad socda dhaqaalaha laga aruurinay ganacsatada iyo xarumaha lagu kulmay ee suuqyadu ka mid yihiin kooxdan dhalinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal waxay isku dhaarsadeen in waqtigooda ay ugu deeqaan walaalahooda islamarkaana xanuunka ay kula qaybsadaan gurmaday dadka ugu dhexgalaan islamarkaana dhaqaale ku gaarsiiyaan waxayna sheegeen in marka ugu horeyso gurmadkaasi uu bixi doono maalmaha nagu soo aadan ay noqon doonto mid dad badan ay ku gaaraan xilli ay ku guda jiraan dhaqaale aruurintooda ayaanu kula kulannay mid ka mid a suuqyada soomaalida colombos waxaana dareenkooda ka qabanay howlwadeennada iyo dadka samafalayaasha oo si wada jira u muujinayay siday uga walaacsan yihiin xaaladda jirta soomaaliya oo idil ayay roobabka iyo fatahaaduhu saameyn xooggan ku yeesheen laakiin waxaa muuqata saameynta gobolka gada inay tahay midda ugu daran kadib markii gebi ahaanba ay dumeen 4 bundo oo halboolo u ahayd isku socodka shacabka magaalooyin ka mida gobolka gadana biyuhu ay liqeen Shariif Saciid Cagmadhige waxaan galabta halkaa u joognaa bulshadeena Soomaaliyeed magaalada Columbus oo ahaayo inaan si wada jir uga qayb qaadano caawinta iyo maaragtay garab istaagga dadka walaalaheena ku waxyeeloobay daadadka iyo duufaanaha daadadka iyo biyaha ku fatahay gaar ahaan gobolka Gedo oo aynu ka wada warqabno walaalayaal si aad iyo aad inay duufaan biyuhu ay u waxyeeleeyeen sida ognahay dhammaan dalkao dhan dhibaatada oo ka dhacday laakiin waxaa ugu daran gobolka gedo marka waxaan laga codsanayaa ama aan ka codsanaynaa dadkeena soomaaliyeed meel aan joognaba si gaara hadda magaalada colombos aan galabta joogno in aan caawino oo garab istaagno oo si deeqsinimo leh oo ehelnimo leh aynu u garab istaagno oo u caawino baa laga codsanayaa waxaa laga yaabaa walaalayaalow in dad badan oo ina ka mid ah inaynu meel qurux badan caruurteena iyo inaguba aynu joogno laakiin qof walaalkeena inay maanta to caruurtiisa ay bannaanka joogaan guryahooda daad qaadeen masaska iyo bahalada khatar u yihiin marka si deeqsinimeel oo ehelnimo leh waxaa laydinka codsanayaa oo dadka waxgaradka idinka codsanayaa walaalayaalow inayna arrintaas u istaagno oo aynu garab istaagno dadkeena una ducayno ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha iyo duufaanaha iyo colaadaha ilaahay inuuna ka dulqaado aad baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi meeshan maanta waxaan isugu nimid inaan maaragtay u gurmanno dadka soomaaliyeed oo ay biyuhu qaadeen oo webiyaashii iyo buundooyinkii iyo adeegii bulshadaba ay ka go-een marka waxaan rabnaa qof kastoo soomaali ah oo degan magaaladan colombos inuu ka qayb qaato gurmadkaas iyo taakuleynta dadkaas maaragtay baaba-ay iyo buundooyinkaas go-ay iyo dadkaas buuraha dushooda saarno biyuhu la tageen qof kastoo marka waxaa weeye ma jirto inaannagu iscaawinno iskaashanno gacmaha isqabsanno isku tashannaa la rabaa soomaalidu waa iscaawisaa waa inaan iscaawinaa weeye oo dadka naga macdanba annagu aan haysanno nabad iyo nolol iyo maaragtay caafimaad iyo hoy aan haysanno dad waxaa jira walaalaheena oon intaba maanta haysan oo geedaha korkooda saaran oo biyo ay la tageen oo waxay ku adeegan lahaayeen iyo caruurtii iyo maataddiiba ay biyo la tageen sidaa darteed waa in dadka aan u gurmanno waa inaan isu naxariisanno ilaahay wuxuu yidhi marka adinku isu naxariisataan maan anna idin naxariisanayaa marka waxaan rabnaa dadkaas qof walbow inaad ka qayb qaadato taakulada iyo gurmadka loo sameynayo dadkaas walaalaha aad baa u mahadsan tihiin waana maaratay in ka sugaynaa deeqdiinna iyo wax ka qabadkaas haddii aad laydin bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadka gurmadka samaynahaya oo hawshan abaabulahaya horta kheyr allaha siiyo waa hawl emergency ah way dadaalayaan waxaana jeclaan lahaa dadka ehelka u ah ama soomaalida halkan ku nool dadka muslimiinta muxsiniinta ah inay qayb weyn ka qaataan maanta meel lagu kala haran ma joogto waa aragnaa dadkeen waxa ku dhacay guud ahaan soomaaliya oo dhan qaybaha weliba dhinaca webiga oo dhulka gado iyo luuq iyo baar dheere khaasatan oo dhib xoog le u ka jiro oo sidaan arkayna tv-yada iyo social mediaha waxyaalaha meeshaas ka jira ay aad ay u ballaaran tahay
marka walaalayaal waxaan leenahay qof walba wuxuu bixin karaa hab bixiyo qofkii aad ka gaari karto oo kala aad ka soo qaadi karto wixii tabaruc aan ka soo qaad qof walba waxa laga rabaa shaqo iyo waajib na saaran qof walba inuu sabartay dadaal baan rabaa dadkaas aan u gurmano dadkan hawsha hadda wada oo hadda maanta arkaynana baa u hambalyeynaynaa qeyr allah siiyo ayagana jasaakala waa mahadsan yihiin khiyaartu magaalada columbus ohio dadka waxaad moodaa inay kaceen oo ay shaqaynahayaan mar waxaa jirto ay waajib noqoto shaqadu markii la qabanahaya ay waajib noqoto ayaa jirto markii qofka muslimka ah dhibaato ay ku dhacdo oo sidaan oo kale ay noqoto qof kastoo muslim ah waxaa fuulahaya waajib waayo biyihii baa caruurihii bay la tageen waxay dhaafeen malaha wuryihii bay la tageen wax badbaaday baa iska yar ummaddii baa meeshaa ku dhammaanayso waa waajib marka qofka muslimkaa inuu istaago oo wixii uu qaban karo uu qabto waxaan u ducaynaynaa dadka muslimiinta ah ilaahay waxaan weydiisanaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala qof kasta oo muslim ahi sadaqadan la baxa ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu saaro dadka ilaahayna dad muslixiina ayuu u sameeyaa ilaahay subxaanahu watacaala dad muslixiinmu ugu talagalay dadka muslixiinta ahi way shaqaynahayaan dadka muxsiniinta ana way bixinahayaan waxaan ugu baaqaynaa dadka soomaaliyeed ama aan weydiisanaynaa meel kastay joogaan in ay u istaagaan waa dad deeqsiyaala dadka soomaaliyeed waa la og yahay waxay caan ku yihiin muslimiinta inay u gurmadaan inay isu gurmadaan bay caan ku yihiin meel kastay joogaanna deeqsiyaashu waa kuwa aad baad u mahadsan tihiin بسم الله الرحمن الرحيم مقعي محمد حسين إسماعيل إن بسم الله الله موفقنا لما تحب وترضى وحن ضدك الصوماليات كبور هنا يا دبعت الله على عضي ومدى الصوماليات هنا كعاويان أو كم من نقطة ضدك المصلحين تعاورين تعكق غيب غاضنا يا قفل بو الصومالي ملك استوجوا أرين تان ما نبي قف سني سمرك وحال ربع أرين تعزون ضدك وضم مديسو أو بيرلوغ سويد جنسه إن بما سنتي بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وغهرين دادك الصوماليات كرامة له شرفت بضن وحان اوغا مهاد نقاينا انت تبرعات كالسمايسي اقرب استاقي ولا له ذا نباتيسن وحان اوغنا هاي قودهان صوماليا مانتا دادتكو اني وحي الليين بلسي قبل كقدو وحو كقد سعين ها دلك انتي سكلي بوندوين كي كابها اسكوحر هاي دلك انتي سكلي قبلك ايا ماشا كبحيو بيوها عقاتين een sidoo kale magaalada la yiraahdo Boordhuuba ayaa noqotay meel lama degaan oo gabigeedba biyo ay xaqeen marka waa marxalad adag runtii gobolka waxa uu ku jiraa iyadoo hore uu la daala dhacayay arrimaha abniga iyo maxaa la yiraahdaa dhibkii hore uu haystay gobolka ayay tan ugu sii darmatay marka dadka soomaaliyeed muslimiinta waxaan u leenahay walaalayaal maanta waa maalintii isgarab istaagga waa maalintii isu gurmadka waa maalintii isu hiilka naftiina ka qaado naftiina u qaada garab istaaga walaalihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha wuxuuda ku tabarucayne waxaan u ballanqaadaynaa gacan abniha inay galaan dad badan baa ka walaacsan arrimahaas insha allah wixii dadaal ah naguma yaro waxaanu gaarsiinaynaa dadkaas u baahan maxaa la yidhahdaa gurmadka aad baxsateen ayaanu ku simi doonaa dabcan sidoo kale buundooyinkaas ayaan u taagannahay burburay inaan meesha ku soo celino aanu dhisno dhaqaalaha aanu ku dhisayna dabcan waa kaalmada ummadda soomaaliyeed ee isku tashigeeda guliyo gobonimo ayaan idiin rajaynaya sad u dhantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu galabta waxaan u istaagnay inaan u gurmanno lacag u aruurino masiibada ka dhacday gobolka gado khaasatan magaalooyinka webigu maro jubba sida baardheere doolow buurdhuubo iyo degmada luuq dhammaan dadka soomaaliyeed ee degan magaalada columbus ee gobolka ohio iyo dhammaan dadka maraykanka jooga waxaan ku codsanaynaa inay ka qayb qaataan si mug leh gurmadka dadka dhibaataysan meesha waxaa ka dhacday masiibo aada iyo aad u weyn baa ka dhacday buundooyinkii laba buundo hadda waa la hubaa dhulkay galeen dadkii totali labada magaalo ee baar dheere iyo buurdhuubo biyaa qaaday kilibyada waad aragteen facebooka waa ku aragteen meel walba ku aragteen
biya qaaday gurihii way ka sara mareen doon baa lagu marayaa marka walaalayaal aan dhamaan waxaan ku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan gurmadkaas oo aad u istaagtaan qof walba wuxuu baxsaday ayuu aakharo iyo adduunkaba helaya sharaf baad adduunka ku haysataa aakharana insha allah way kaaga horeysaa fadlan u gurmada waa mahadsantihin bismi illahi raxmaan raxiim dhammaan aada iyo aad baan u salaamahayaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka aruurinaya dhaqaalaha biyobaxa ka dhacay haddii ilaahay ku rooyahay koonfurta soomaaliya waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyeynahayaa wariya deeqa oo iyaduna qayb libax ka qaadatay xagga duubista iyo xagga haddii ilaahay ku rooya baahintaba intaa ka bacdi waxa weeye dhibaatada waanu wada aragnaa masiibo rabaaniyahu ilaahay keenay weeye soomaaliduna markii saasoo kale waxu dhacaan waa isu gurman jireen waa isgacan qaban jireen haddii ilaahay ku rooyahay waa isu istaagi jireen waxaanu ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed inay u istaagaan ummadda soomaaliyeed inay u gurmadaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay u diyaar garoobaan masiibadaas rabaanigaahu ilaahay keenay bismi illahi raxmaan raxiim awalan ilaahay ayaa mahad leh bacdallah waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo wariya deeqa oo runtii intii barnaamijkan fatahaada gudihii dalka soomaaliya gaar ahaan gobolka gado aada iyo aada u ololeynaysay iyo maaragtay warbaahinteedaba aad baa ugu mahadcelinayaa intaa ka bacdi dhallinyarada aadka u dadaalaysa gurmadkan wada iyaguna aada bay u mahadsan yihiin waxaan ku baaqaynaa halkaan uga baaqaynaa dhammaan communitiga dadka soomaalida gobolkan ohio gaar ahaan magaalada columbus inay gurmadka si lixaadle uga qayb qaataan way u jeedaan qofku maqaamka maantay dadkaasi joogaan biyuhu qaadeen qofku markuu isagu isgeeyo wuxuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay ilmahaagii hantidaadii naftaadii wax walba oo sidaas noqday gurigaagii oo biyo ka buuxaan caruurtaadii oo biyo qaadeen maalkaagii oo baaba'ay markaad isgeyso baad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidoo kale waxaan musiibada waa wax ilaahay keenay waana wax dhammaan doona si weyn waxaa indhaha nagu u hayaan dadka mas-uuliyiinta oo meel kastaba jooga hadday maaragtay dowlad federaala yihiin hadday kuwa gobolka yihiin si weyn baa indhaha nagu u hayaan adduunkuna wixii nool waa la dambaynayaa waana la xisaabtamayaa cid walba mas-uuliyadda ay leedahayna kula xisaabtami doonaa communitygana waxaan faraynaa dadaalka in lalaba jibaaro aad iyo aadna oo mahadsantihin asalaamu llahi calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waan salaamayaa t v-ga noo yimid ee soomaaliyeedna waan salaamayaa sona production wayna mahadsan tahay sida uga qaab qaadanayso arrimaha jira iyo gurmadka oo walaalaheen soomaaliyeed ee ku fatahayeen webiyaasha ay uga qayb qaadatay ummadda soomaaliyeed ee columbus ohio waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal ka qayb qaata waa wax kulligan waa faa'iida noo wada ah gurmadna noo wada ah annaka haddii ilahay naga soo badbaadiyey dhibaatada iyo waxyaalaha dammaanta ummadda soomaaliyeed haysta oona nimid wadda nabada dhaqaalana aan ku haysano dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal arrintaa laga qayb qaato wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan soomaalida ku nool columbus ohio waxigeeda waxaan idiin sheegaynaa inaanu ku jirno qabaqaabadii dhibaatada ka jirta gobolka gado fadlan ka qayb qaado wax alla waxaad awoodid ku darso waxaan halkan kusoo bandhigaynaa meelaha ama mataqaanaa lagu soo dirayo seelaka iyo account numberka iyo telefonka lagu soo dirayo fadlan ka qayb qaado waa dhibaatada jirta ku digood waxaan rabnaa inaan si wadajir uga qayb qaadano fadlan ka qayb qaado shaashada ayaad ka arki doontaa waxa aada lagu soo celay macluumaadka lagu soo diri doonana shaatada dadka arki doontaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahad oo dhan ilaahay bay u sugnaatay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo deeqo walaasheen oo ka socota ohio somali t v also telefishinka qaranka deeqa aad baad ugu mahadsan tahay si wanaagsan oo mar walba aada ugu taagan tahay wax ka qabadka iyo garab istaagga ummadda soomaaliyeed khaasatan state of ohio thank you very much walaasheen deeqo walaalayaal dhammaan raggan garbahayga taagan iyo ikhyaarta kale oo magaalada ka shaqaynaysa oo aan operationka ka wada shaqeynayno si aad wada ogtihiin waxaan u taagannahay arrimaha fatahaadaha oo xaalada aada iyo aada dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay maaragtay uga naxeen ama maaragtay laba oran karo xaaladii ugu qatarsanayd oo ebid lasoo maro baa dadka dhammaan ay ku wada tilmaameen meel fiican bay maraysaa dhammaan waxaan usoo jeedinaya ummadda soomaaliyeed kuwa state of ohio degan iyo kuwa kale oo adduunka dacaladiisa ku noolba inay si wanaagsan oo baaxadle ay uga wada qayb qaataan dadka aad arkaysaan waa dadka ka shaqaynahaya ama guddigaba
garabka iga taagan arrimahaas maartay ku hawlan ay dhamaan ummada Soomaaliyeed waxa leena please garab istaaga arrimaha ka taagan gobolka gudaha thank you iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda leelasadooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya hadii ay Columbus degan yihiin Horizon macaadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus